ciidamada uu kala tashado ugu sareeya waa Robow iyo Xasan Daahir Aweys waaya ee Robow damac waxa kaga jira mar labaad in digal aw mirifle uu u qabto hawiye waaya hadda korob hubka isaga uga dhigay sidaad ogtihiin isagoon la dareensanayn diindiin ku soo gambaday ay soo dirsadeen hubka ma arkayse isaga ka qaaday raxweyn xaniya ka siibay now ilmiya ogaaday marka hadda Xasan Daahir isaguna dhismaha ciidamada laba waa ciidan waxaa jira muqaawameynaya iyo ciidan waxaa jira dowladda Soomaaliya shaatigeedii wata kuwaasi sareeyo guud ayaaba looga dhigay dalacada la siiyay Xasan Daahir Xasan Daahirna hadda waad ogtahay in Robow waa wiili ardaygiisi hadda gabar uu waalid u yahayna Robow ilmuhu ka dhalay waad garanaysaan Xasan Daahir waa gabar cayra marka sidaasay isugu xirxiran yihiin markaysa siyaasa fuurqi ninka kala hadlay Xasan iyagoon isku ficnayn waa Xasan Daahir isku xiray masaaridana waxa weeye Cabdiqaasim baa fadhiya haddana Xasan weeye sheekada silsiladda sidaasay u xiran tahay marka walaalayaal meesha al-islaax baa qabsatay niman yahuudda la sheegaa ka daran ayaa villada jooga waxba yeesan cimaamada ku soo qaadanin waxba yeesan suud ku soo qaadanin waxba yeesan jalbaab iyo xijaab culus ku soo qaadanin dhiigga bini'aadamka ayay faantada la cabayo oo kale u dhamaan sidaasaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego jeer oo Soomaali la helo u taagan dowladnimadeeda qarannimadeeda xaqiiqda u nool qabyaaladda ka baxda jeer oon la helin waxa weeye dalkan waa loo yaabaa cidda daris iyo caruurtooda ama caruurta Soomaaliyeed waa loo cabsanaya weeye xaaladda marka walaalayaal sheekadu waxay maraysaa meel aad u qatar ah meel xun ayayna ka degatay waxay ku dhamaan doontaa ma naqaano dhageystayaal fara badan baa soo wactamay haddii jaanis ay u joogaana waa siin doonaa biidnillaahi baari marka si kastoo ay ahaataba macnihii warku ma seegana madaxweynaha Soomaaliya Eritrea u socdaa macnihii Ugandana uu rabaa Ugando waxa weeye in la tuugsado oo la yiraahdo iga qalee markayse macnihii laakiin masaaridii iyo Ugandeeskii waa la iswaafajin laayay ciidamo calooshood u shaqeystayaalna waa la soo wadaa kuwaasoo wax dilaya wax kufsanaya wax dhacaya walaalba hadda qadka si toosa ugu jira Janis baanu siinaynaa walaalka hadduu joogo halo mana maqlaysaa walaalkay halo ay life aad ku jirtaa ma ka hadli lahayd mar baan soo wacday mashquul baa yaraa way walaalka isaga waa mashquul markaysa wuu na soo wacay annagana Janis aan u siinay marka sida macnihi inuu mashquulka ka soo baxo ama inuu gaar ii rabo ma kala helo studio-an qofka soo wacatama ha ogaado walaalaha Soomaaliyeed waa inay ka warqabaan telefoonkan lambarkiisu u dambeeyay 130 studio ayuu ku xiran yahay haddaa soo wacatantid oo si private ay rabtid inta badan waxaa laga yaabaa inaadan ehelin laakiin idaacadda marka ay fadhido uu furan yahay qofka idaacadda raba inuu ka hadlana albaabada waa loo ballaqayaa marka inaad sidaa ogaatid waxaa laga yaabaa walaalo qaar ah inay ugu soo lugo'aan 31 telefoonka u dambeeya oo markaysa inay soo wactamaan oo markaysa si private iyagoo ii raba marka aan macnay live ka ahayn inta badan marka aan live ka ahay ayuu shaqeynayaa marka kale ma shaqeynayo telefoonkan inta badan marka walaalaha shanta qaaradood jooga ha iga xumaanina hadii markaysa si private aan idin jawaabi waayo because macnay kan meelo ku xiran yahay live ku ku xiran yahay inta badan marka sidaasi ayaan rabeyna ogeysiiskaasi inaan dhiibo markayse walaaluhu inay macnihii ninkan uu dhageysanaya ama uu kibirsan yahay wana lama hadlayo macnihii inaad markayse macnihii qalbigiina aanu gelin taana waan doonayaa hadii war uu soo kordhay waan eegi doonaa hadii Ilaahay uu ka raali noqdo ha hey barnaamijkan halkaas aan ku soo gabagabeyn doonaa hadii ay wax soo kordhaana waan idin la wadaagi doonaa sheegada iyo inoo joogtaa bal Xasan Sheekh Maxamuud aanu eegno biidnillaahi baari in markayse macnihii uu Uganda aadana telefoonka daa u dhawaatid waa ku siinaynaa ra'yigaaga maxaa ku daraysaa macallimaadana waa anigu laba socona cashirka adigaan si gaar ah ku rabay waay si gaar ah daa ii rabtid si gaar ah waad ii helaysaa biidnillaahi baari
مركا أن تانس لي تليفون كلا لي لكن كان ما هلو وحاد قد كسيتو سمارك يسي معنه ناقصة وعي أقويهن سيد عبد الرحمن أيان ناقصة وعي أقويهن سيد عبد الرحمن وسيد دونا أقويهن سيد عبد الرحمن سودو السلام عليكم معلنا واندو هاي وان سلام يا دي يا خيرت كلا ورنيو هدي واحد بودانيك حسن ها معناها shaqadiisii hore ee uu ku kaambigiray oo ahaa inuu ciidamada baabiyo inuu maareeyo qabiye dhameystiro inuu Soomaali kala badhaaxiray geeyo macnaha team buu hadda wadaa adduunka ku roon yahay ee abgaalkana ee gaar ahaan qoladan hartigana harti abgaalka malaha jawaab harti daarooday iyagana nabaasho gooni uu qabaa waara uu ku biye keenay laakiin iyo waa bal arinta Axmed Madobe iyo dawladda Kenya in la yiri ku noqon bal faadmaha faafayn taa ka haysa waa sheegay ee dawladda Kenya 12 milyan oo dollar buu siiyay ogaadeen Hassan Sheikh Mahmud wuxuuna ku yiri Axmed Madobe soo celiya taasi waa taas ee mid kale Kenya iyo Hassan Sheikh Mahmud in ay Kenya wax walba kala shaqeysaa heshiiskoodu yahay suuq BRICS sal raba in laga dhigo geeska Afrika Mombasa taasi difaacanaysa iyo eel shidaal oo ku yaala aaga Kismaayo barta uu yahay moogi oo 145 Hassan uu u fermeeyay Kenya marka sida awgeed ee macnahe Kenya sidaas ay cadaadis ku saareysa Axmed Madobe ma garatay si fiican marka hadii Axmed Madobe uu Kenyaatiga xor ka yahay iyo ogaadeenkiisi ma iman doono xamar hadii Axmed Madobe Kenyaatiga aanu xor ka ahayn xamar uu iimaanaya waa lagu qasbaya waa garatay aa sifii waxaan anaku ugu darinayo horta dawladda dhexdeeda inta la gaarin Axmed Madobe aadad muqasho odayaal uu ka cabsado waa odayaashan kuumaday inuu qabiilka kuumada moogtay ogaadeen kuna waa laandheerihiisa shan qabiil oo kale ku jira marka waxa weyn nimankaas ka baqaa waa dad aragtay odayaashu waa kala qaybsameen odaygii geerka weynaa ee ugaaska kuumaday ahaa Xamsu Taageer ee geeri Hassan Sheikh meesha sifii aan uga dhex kalumaystay meesha waa lagu kala qaybsamay hasay sheen ahmedoobe waxa hoggaanka u haya waa kuumadaha Kenya nimankaas waxa weeye de haduu hubi rasaas u baahdo saacada lagu keenay wax kasta u baahdo dawladda Kenya ayayna waa ogtay waadanka xoog weyn bay ku leeyeen moogtay marka hasay sheen ahmed sida kale waxa way macnaha waa nin qabli marka qabkaasi macnaha ego buu leeyahay taasan uu ogolaanayn inuu maareeytay uu ku noqdo meesha haddii aan jabal hoosi isla la ciyaarin uuna xamse tagin macnaha sidii qof la soo galbinayo kale oo hadduu la guurayo dib loogu soo celinayo kale xagga kale la Axmed Madobe hadda wax weey boqorkii daarood buu noqday ba boqorkii daarood buu noqday oo wada aragtay daaroodkii waxa la wixii ku kacsanaa oo dhan waxa la hoggaamiyay anaga tahay marka niyo maanta shaati cad buu ninkii ugu gashay Sayid Axmed buu la baxay garkiisa ka iska badbaadayaa la yiri marka hadii suu xamar ugu noqonayo yaa macnaha yaa adduunka guur iyo ay mucjisada leh xaggan kala hadlay odayga Xasan macnaha isagu waxaan qasayn uma joogo aniga laakiin waa ku sheegay Soomaan Hassan Sheikh Mahmud isagu dadku u kala warramaa oo isku dira laakiin Kenya macnahe cadaadiska waxay u saaraysaa Axmed Madobe in shidaalka 50-45% adaa iska la yiri Norway ku xir ka gaabso meeshaasi sidoo kalena ma arkayse Mombasa Shiineeska inuu macnihi soo degaayo BRICSna ma arkayse Xasanna ay u sheegtay Kenya xataa Ethiopia haddii lala dagaalayo waa kula jiraa inay dhahday marka interest aad moodaa inuu socdo Soomaaliya ha interest laga yaabaa inuu socdo haddii dawladuhu aadana si kasta ay ku taageeraan markay dantooda gaarka timaado waxa way adiga waraabaha ku tuuri waana waxyaabahan u lahaa maareeyay marar badan digle mirifle maareeyay boqolkiiba boqol iyo Ethiopia isku halayn waayo maamaba tiraada maareeyay Ingiriiska marka waxa la yiraahdo maalgi maalgashi sameeyaysid ama sidoo kale maamada ay ahayd macnaha waxaanta ama non mer dule ku roon yahay mer tutto i vostro uovo in paniere ukumaago dhan hal dambiil lama dhigo hal mar waka ukumaago dhan hal dambiil ku ridani waa haday dambiishi jabto ama maamul kuule arrata ku dhufato waa gudaysay marka Axmedoobe waxaad moodaa inay saa tahay isaga hadda wuxuu kale guul ka gaaray macnaha maareeyay dawladda ku roon yahay beelahan Soomaalida ee Jubaland degaa
gaar ahaan nimanka hartiga oo maareeyay bariyada weyd qasirka muruga taagnaa kadib markii xasan uu jambal dhex tuuray absabay hartiga hadda isaga aad bay u dhaceen odayaashoodu way arkay si hadlisay marka tagidiisa ayaa dib kala ah maareeyay haday isagana qabanka u ogeeyay meesha wax loo xalin macnaha ma naqaano xagga kala deenina maareeyay saad noo sheegtay warar kala sheegtay arur saaxib warbaahintaada aad baan rumaystaa waayo waxyaabo xaqiiqan arkay aadana moogtahay laba kun isdeed tobankii baan igu horreysay idaacaddaada jigjigaan ka bartay moogtahay ree jigjigani iyo haddana bay dhegaysanayaan se u dhegaystaan caadi ma aha ma fahmin anugu sababtaas marka ninkii dani ahaa lacag iyo xooluu la yimid aadna waa u soo hubaystay nimankii kale hadduu ilaa ku rooyay maxamed salemaan ee dowladda xasan kusoo darsadana wax waxaad moodaay hadda axmedoo baa ka dhex kacay oo iyagii maaragtay xoogaa yara qabjabis baa ku yara dhacay xoogaa waa yara qaboobeen baraf baa lagu shubay marka niyo degadan hubiyana dee waa la sheegayaa maaragtay qorqoor baa wuxuu yiri waa layidhi oolehe macnaha odaybi baan hubiya kula kulma markaas wuxuu yiri buu yiri sideetan sano baa laleeyahay waa la dhisi fiiri sideetan sano soomaaliba xorma aha niyo waa xornimadii soomaaliya waxa weeye ilaa 17 sano 16 sano 17 sano ka hor weeyaan marka hadday dhisayaan waxbay ahaan lahayd culayskii xamarka dowladnimadii soomaaliyeed dhibkay culayskii ku hayaan bay ka qaadi lahayd laakiin aan u malayn maayo inay maaragtay si dhib ay ku dhisayaan haddii uusan imaaraadku lacag xool u keenin marka niyo say tahayba waddanka 91kiiba ku noqday gudaha haddaan u noqono marka isla damuul jadiid iyo daljir oo hadda isdagaalay iyadana ka waran oo caddee doorashada dadban ee state-ka baydhabo iyo state-ka dhuusamareeb yiri oo isagana uu yiri qofii cod waxaan ahayn layguma oga taa ka waran xasan iyo saaxiibadiisi aadan uu xasan iyo saaxiibadii way ka dhex tanfatay waxayna ogyihiin qof iyo codkani horta wax jira ma aha ninkii kaligii taliya ahaa ee soviyeetka xukumi jiray hadda ruushkan raahno 14 wadan kale ku jiray waa ukrain ka mid ahayd joseph stalin ama yusuf stalin baa wuxuu yiri qiimo ma lahan qofka codeeya ee wax kasta waxa weeye qofka codka tiriya iir waa kaligii taliye weligii ma qaban doorasho haddana balse uu yiri day marka xasan wuxuu doonayaa maaragtay ujeedadiisu maaha nin qofii codku waa been waxa weye waxba kama jiraan weye waxa uu doonayaa waxa weye inuu codka tiriyo dad dhintay aydhiyo beena xasan musuqmaasuqa iyo xustamarinta macalimuhu ku yahay b h ddiisuna waa bug weeye waxba kama jiraan marka kuwani waa ogyihiin maaragtay daljirkan awal horesay ahaayeenba hadda waxaad moodaa in la go-aansaday in daaqada laga tuuro cod beena la tiriyo iri aadan ninkastoo madaxweynihii bayski salig buu leeyahay beeleed iyo taageerayaal macnaha hadduu ilaah ku roon yahay meel laga xoog looga soo taageero xasan sheekh beelihiisu meeshay u badan yihiin abgaalka xoogoodii dhulkoodii shabaab baa haysaa marka codku isku haleynaya waa maxay macnaha habargidirkiina dee daljir wuu la dagaalamay digri milifran xamar joogana waa kan iskuma fiicna maaragtay beelihii kale iyaguna si ree xamar iyo jareerweyna iskuma fiicna ninkii xaqdarada ku dhaca jeral sheegu waa kan ilaa hadda iska xiran cidu xire cidu hadlaysay cidu doodisay midna ma jirto ninkaan iyo dulmi weyn baa lagu haya ninkaan muuna tolahayaa aad baan ugu xumahay ninkan akhyaarkan idaacaddaada ka hadlay jigjug meeshaada joogo nin aad maskax furana waxaan jeclaa balniyo inuu ka jawaabo arrinta iyadaha ninkaas xaq buu maaragtay xaqdaru ku xiran yahay waa in xaqiisa loo soo celiyo marka xasan doorashadan hal iyo codka waa musuqmaasuq waa faroon waxba kama jiro wuxuu ku shubtuu doonayaa waxaadna moodaa aadan uu toddobaadkii iyo 10kii beri uu jiranaa cumar geelle inay xasan siyaasadii ka jawareertay waayo xasan aragti iyo maskaxu leeyahy kuma socdo maskaxdiisi baa niyo jiranayd oo baris taalle cusbaal ku jirtay waa kaga sheekaysanay sawiradii beenta ahaa marka xasan musuqmaasuq waan moodoonayahay waxba kama jiro qof iyo qof iyo coda laakiin maleeshiyaadka hadda uu ururiyey ee tuutaa u geliyay inuu yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah lacagtii ku bixi lahayd teendhada idinkaan idinku bixinayaa isla adinkaa codaynaya oo shacab ah isla adinkaana difaacanaya taa ka war iyada haa hadde waa musuqmaasuqi oo shaati loo geliyey uun musuqmaasuq unbuu shaati u geliyey uu maaragtay hadduu ilaa ku rooday qaab dowladii nooga dhigay kuwaasaa codayn doona carruurtiisii waxaan kalaa codayn doona boqolaal cod baa la heli doonaa anu ma aqaanba xataa database inay leeyihiin dad soomaaliyeed ku jiraan waxyaabihii digital id-ga loo rabay in maaragtay aqoonsigii electronic aqoonsigii waxay ka mid ahayd in dadka daatadooda la urursado beesha caalamka laga gado hebel baa codeeyey hebel baa codeeyey hebel baa codeeyey dee idaacadihii o dhanna wuu haystaa qofiira warrkadoorashadii
doorashadii ka dhacday Suuriya iyo Masar ayaan dhawayd CC iyo ay ku soo baxeen Bashar al-Assad oo kale u raba miya taaso kale u joogay taaso kale u raba waa duula ku roonayaa moogta iyo